wafdi hoggaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland oo safar shaqo ku marayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Salal ayaa abaarashalay lixdii maqribnimo waxa uu daad ku qaaday meel ku dhow degmada Boone ee gobolka Salal waxaana halkaasii ku nafwaayay gudoomiyihii degmada xariirad aqoonyahan Bakar Xasan Guuleed halka uu ka badbaaday eebe wasiirka iyo cidii kale ee la socotay waxaana maanta lagu aasay gudoomiyihii degmada xariirad ee gobolka Salal xabaalaha Malaas ee duuleedka magaalada xariirad halkaasii oo aas qaran loogu sameeyay waxaana geerida marxuunka ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dawladda Soomaaliland xildhibaanada gobollada Salal iyo Awdal maayirada degmada Boorama maayirka degmada Boon ka Quljeed iyo waliba maayirka degmada Saylac qaar ka mid ah salaadiinta gobollada galbeedka Soomaaliland iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kale kuwaas oo dhammaantood tacsiid Iraaniyeela u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiyihii degmada xariirad Abakar Xasan Guuleed wasiirka waan ducaynaynaa wuxuu la socday marxuumka Allaahu naxariistay gudoomiyihii xariirad Abakar Xasan Guuleed baabuurkiisu saaraa daadkii baa qaaday toodaa baaqi ahayd isagana saacaddiisu waa dhammaatay waanu ducaynaa ilaahu naxariista marxuumka dhimaamiin ilaahu naxariista marxuumka dhimaamiin ilaahay jannada firdousa ka waraa aamiin intaasi waa ducadii walaalkeen waajib baynu galay salaadina waynu ku tukanay ilaahay jannada firdousa ha geeyo wasiirka iyo intii la socotay staftiisi iyo walaalihiiba ilaahay caafiyagana caafimaad sanacna la siiyo iyagana waanu ducaynaynaa aamiin intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in alla intii soo ajiibtay ee aasaa ka soo qayb gashay oo ugu horreeya abaabulkiisa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi saylici oo xalay bowrama iyo hargeysa wixii joogay iyo sayla wixii joogay soo abaabulay deedan la soo diray gaadhiga waaanka saaray tii allah ku dhacdayn inaa lillaahi wainaa raajicuun inaa lillaahi wainaa raajicuun maanta waxaan joognaa tacsiid aaskii abubakar gudoomiye abubakar xasan guuleed oo ahaa maayirkii xariirad abubakar xasan guuleed waxa uu ku dhashay magaalada Quljeed wuxuu hoose dhexe ku dhammaystay magaalada Quljeed abubakar xasan guuleed waxa uu soo galay kulliyado badan oo ku yaala muqdisho abubakar xasan fika shan caruur iyo gabadh ooridiisa ayuu kaga tegey jira ilaahay la bariyo naxariistiisa noo shubo naxariistii ilaahay noo shubo ilaahay ka baryaynayna khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay allah uu naxariistay marxuumka abubakar xasan guuleed oo ahaa maayarkii xariirad si gaarana aanu saaxiib u ahayn oonu soo ahayn mataaro annagu muddo dheer baas naqaanay nin qaran buu ahaa waxaan taxsi qaran u direynaa dhammaan ummadda soomaalina oo dhan gaar ahaan degmada xariirad gaar ahaan qoyskiisii caruurtii uu ka tegey ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun abubakar xasan guuleed allah ha u naxariisto jannatul firdowsna meel fiican allah ka dhigo samri iyo iimaanna qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ilaahay ka siiyo mas-uul qaran buu ahaa ummaduna u siman tahay oo shalay daad ku qaaday meesha Boon iyo Quljeed dhexdooda iyada oo ay wada socdeen wasiirka ilaahay dekiya ay saacadiisu gasho oo ay kaw ka baxay intii kale badbaaday ay dhaawac fudud yihiin allahu naxariista leena waxaan leenahay ninkaasi muddo badan uu degmada xariirad ka soo shaqeeyey sida uu sheegaya taliyaha saldhigga ay wada shaqeyn jireen nin wanaagsan buu ahaa waxaan ka tacsiinay qaranka soomaaliland waxaan kaloo tacsi guud u dirayaa dhammaan maayirada dalka gaar waxaan tacsi ugu dirayaa qoyskii qaraabadii uu ka tegay helkiisii caruurtiisa way ku geeriyooday dooxa la yiraahdo aabase ee Boone Quljeed u dhexeysay haray baa loo sheegay waxaan ka soo qayb galnay aaskiisii si iyo heladiisiiba ilaahay inuu samariyey baan qasay jannada firdowsana inuu ilaahay ka waraabiyo dhammaan dalka oo dhanna ilaahay samariyey baan hanaga wada siiyo allahu naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada xariirad ee gobolka Salal waxa uu ku dhashay degmada Quljeed ee gobolka Awdal wuxuuna dugsiga hoose dhexe ka qaatay isla degmadaasi Quljeed waxauna dugsiga sare ka galay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal halkaasoo uga sii gudbay jaamacaddii la faalay ummadda Soomaaliyeed wuxuuna jaamacaddaasi ka diyaariyey culuunta maamulka iyo maaraynta wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu madax ka noqday hay-adda badbaadada caruurta ee loo yaqaano Safety Children gaar ahaan qaybta ismaamulka Soomaalida Itoobiya halkaas oo uu muddo ka howlgalayay allah uu naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada xariirad waxa uu ifka kaga tegay saddex wiil iyo laba gabdhood inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun wa cabdimajiid ibraahim muumin star tv gobolka Salal